asalaamu calaykum. Waan ku salaamadaawada meel walba aad joogtid ku soo dhawow qaybta kale ee macluumaadka ku saabsan xaaskayga Jinbei ka ahaatay. Waxaa tarjumay saaxiibkay Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii uu ka codsaday Amal in ay mar un ay ka ogolaatay codsigiisa ku aadan inay isguursadaan. Qaybtaanna waxay ku bilaabanaysaa markii ay tiri afkaartaada way soo jiidanaysaa oo farxad ayuu dareemay ayaa mar un waxa uu ka codsaday in guurkiisa ay ka aqbasho, waxaanay ugu jawaabtay inay ogoshahay tijaabadan balse dhammaadkeeda in ay farxad yeelan weyso inay ka baqayso. Mar alla markii erega waan ogolahay uu afkeeda ka soo baxay ayaan degdeg inta aan ugu dhowaaday kadibna gacanta aan ka qabtay waxaan ku iri xabiibi ma iga hubtaa inaad ogoshahay arrintan oo dhab miyay kaa tahay? Kadibna waxay igu tiri haa waan ogolahay ee hadda adiga maxaa kuu qorshaysan yacnii maxay tahay tallaabada xigta ee aan qaadi doono? Markaas ayaan xoogaa aamusay anigoo isweydiinaya haatan maxaan sameeyaa tolow, ilaan afkaartayda keliya waa midda basharka ah balse waxaa qosol uu ka dhacay markii ay igu soo dhacday aniga oo hooyadii ka dalbanaya in ay aado ehelka Amal oo jinniga ah kadibna gabadha ay doonto. Waxaa kaloo igu soo dhacday noloshayda kadib markii aan jinniga guursaday iyo sidoo kale sadexyadayda jinniga ah oo tolow sida uu xaalka u ekaan doonaa. Waxaan isla dhex galay afkaartaasi iyo ka fikiritaankeeda, Amalna waxay ahayd mid weli isoo eegaysa. Amal markii aragtay in aan qoslayo iyo sidoo kale waxa aan ku fikirayay ayay igu tiri, Xasanow haddii aan runta aan kala hadlo aniga nooca arooskiinna iyo qaabka aad isku guursataan way ilo qurux badan tahay, mana ka hor imaan karaya inaan sameeyo oo aan tijaabiyo. Markaas ayaan waxaan ku iri, Amal iga daa kaftanka. Ayada oo qoslaysa ayay igu tiri, dabcan qaabka aad isku guursataan uma guursan karo balse waxaan isku guursan doonaa qaabka aan annaga isku guursanno aniga oo ka tegi doona. Arrimo ay mustaxiil ay tahay in la sameeyo ama aanay suurtagal ahayn, ogowna guurkeena inuu inoo furi doono albaab ay adag tahay inaan ka gudubno kana tallaabno. Markaas ayaan ugu jawaabay, anigu waan dareensanahay wax walbaana diyaar ayaan u ahay in aan dhib walba aan u maro adiga dartaada. Kama aysan helin hadalka aan dhahay waxaana igu tiri, ha degdegin ka hor inta aadan waxba fahmin, waayo adiga haddii aad iguursato suurtagal ma noqonaysa inaan mar kale xiriir aad la samayso gabar insaana, sidoo kalena waxaad noqonaysaa milkiyaddayda, anigana waxaan noqonayaa sidaada oo kale milkiyaddaada. Wixii khiyaano ah la iskuma dhaafo, wax walbaana waan wadaagi doonaa marka laga reebo arrimaha aanan aniga maamulin sida ilma dhalidda iyo waxyaabaha la midka ah. Waa arrin ay u badan tahay inaysan weligeed dhici doonin sabab la xiriirta in labadeenna adduun ay kala yihiin kuwa aanan islahayn. Amal waxa ay gudagashay inay ii sharaxda qawaaniinta iyo shuruucda guurkooda la xiriira, waxaana kadib ay ii sheegtay inay haatan ay sii baxayso balse dhowaan ay ii soo laaban doonto iyada oo igula talisay inaan fikraddan waalan aan ka sii fakaro ka hor inta aanan go'aan gaarin. Sidii ayay iiga tagtay waxaanay iiga maqneyd muddo maalmo ah, anigana waxa kaliya ee aan maalmahaasi ka fikiraya waxa uu ahaa guurkeeda, anigoo weliba daqiiqad aanan ku fikirin in fikraddaasi guurka ah aan ka laabto. Wixii uu waqtigu isgaroba maalinba maalin ii dhiibta ayaa aniga oo qolkaygii ku jira si kedis ay igu timaaday iyada oo leh, haya Xasan, waxaan rajaynayaa inaad ka laabatay fikraddaadii si fiicannaad uga fakartay go'aanka. Markaas ayaan ugu jawaabay, Amaal xabiibtii, daqiiqadna kuma aanan fikirin inaan ka laabto, waxaana diyaaran u ahay guurkaada xitaa haddii nolosheyda aan ku weynayo, waayo ma jirto wax ka qurux badan dhoola caddayntaada, mana doonayo inaan waayo. Markaas ayay iyadoo ii jawaabaysa indhahaygana rajo badan ay ka muuqdaan eegaysa waxay igu tiri, adiga jacaylkaada waxaan ka baqayaa inuu buhul uu naga tuuro, haddana iyadoo sidaasi ay tahay waxaan ka sii cabsi qabaa inaad shalay aad ka dareento maalintaad ibaratay xiriirkana ila yeelatay markii aad waxana sugaya aad la kulanto. Waxaan ugu jawaabay, Amal nolosheedii maalinna kama shalayn doona inaan doortay noloshaada, adiga waxaa tahay nolosheyda, haddii adduunka oo dhan uu mugdiyoobo dhoolo caddayntaada ayaa ii iftiimin doonta, waxaan doonayaa inaan qalbigayga kuu hibeeyo booskiisana adiga aan kugu beero si aad garaaca wadnahayga aad u noqotid una ogaato inaan u noolahay adiga. Maadaama aad adiga wadnahayga aad tahay waxaana kaa codsanayaa inaad iguursatid. Markii aan sidaasi ku iri ayay iweydiisay qaabka aan jecelahay inaan isku guursanno, waxaana iweydiisay ma adduunkiinna mise qaabka adduunkeenna, kadibna waxaan ugu jawaabay qaabka iyada ay doonaysa inuu diyaar u yahay. Markaas ayay tiri, waa hagaag kolley, anigana dhankayga waa li kaama yari.
markii ay ii soo dhawaatay kadibna gacanta iga qabatay faraheedana faraha gacmaheyga isgelisa ayaa waxay igu tiri waxaan iclaaminayaa rabitaankayga guurka aan ku doonayo inaan dad isku xiran aan noqonno inta ka dhiman noloshooda adigana sidaas oo kale ayaa lagaa doonayaa haatan si fiican gacmaheyga u qabso igana daba dheh waxa aan ku idhaahdo waxaan gudagalay inaan ka daba idhaahdo wax walba oo ay tidhaahdo iyada oo mar kasta iga dalbanaysa inaana marnaba ogolaanin in gacanteeda aan ka fuqo si ay u ogaadaan dareemayaasheenna waxaan samaynayno waa halkii noogu dhammaatay iclaamintii rabitaankeenna guurka waxaana hal mar aan gudagalnay jawi aamusnaan ah aniga waxaan ahaa mid suga tallaabada xigta ee ay qaadi doonto markaas ayay dhowr tallaabo ay dib u noqotay waxaana ay jirkeedii quruxda badnaa oo dhidignimadeedii ay ka muuqatay ku tuurtay sariirteeda xilli timaheeda ay gadaal ay marisay iyada oo ay soo muuqdaan jirkeeda quruxda badnaa ee ay ku qarinaysay markii aan arkay amal oo sariirteeda dhacdiid u jiifto ina soo eegaysa ayuu damac igalay waxaan bilaabay inaan si kiskisa ugu dhowaaday ilaa sariirta aan ka fadhiistay waxaana gacanteeda aan ku salaaxay dhabankeeda aniga oo sidoo kale timaheedii carafsaday xilli indhahayga ay eegayaan bishamaheeda aadu tufaaxa moodo waxaan bilaabay inaan bishamaheeda ku weygiyo aan u dhoweeyo si tartiib ah aniga oo weliba ay iyada isoo eegayso halkaasi kadibna waxaa ka bilowday sheeko waqti dheer qaadatay oo u dhexaysa labadooda iyadoo u sheegtay in isaga ay xiise iyo hilow ay u qabto balse ay muhiim tahay inay sugaan intay iska guursanayaan markaas ayaa isagii hadalkii oo qaatay uu wuxuu yidhi ilaa xilligaas guurka ah maxaad dib noogu dhigaysaa amaley markaas ayay u tiri dib u dhigis ma ahan balse habkan ayay wax u dhacaan adduunkeenna markaas ayaa waxaan ku idhi wixii aan maanta samayna maxay ahaayeen marka miyuusan guur ahayn waxay iigu jawaabtay ma aana samaynin wax isku keen xalaalayn karaya waxa aan samayna waxay ahaayeen inaan iclaaminay waxa niyaddeenna ku jira oo ah inaan isguursanno qaabka adduunkeenna waxaan haatan haysannaa wakhti aan ku fikirno haddii aan fikirka guurkeenna hirgelinayno iyo haddii kaleba kadibna haddii aad ku adkaysanayso guurkeenna inuu dhaco markaas ayaan hadalkii qaatay anigoo aanu ku faraxsanayn qaabkay wax u dhacayaan oo waxaan idhi maxaa dhacay amal oo aad arrimaha iigu cakiraysaa soo annaga ma aanan qaadan go'aan weliba aniga oo diyaar u ah in aan ka laaban go'aanka markaas ayay igu tiri inaan ku guursado waxay ka dhigan tahay inaan ka hor imaado dhammaan qawaaniinta adduunkeenna wax shallaay ah kama qabo balse guurka waa riyo ay gabar walba ku riyooto sidaasi awgeed suurtagal ma ahan in aan fududaysto waayo haddii aan degdeg ugu dhaqaaqo waxaan dareemi doonaa inaan ahay gabar yar taasi u raadinaysa wax walba oo xiiso leh oo cusub ha ahaadaan kuwa agtaada laga helayo ama qof kale agtiisa laga helayo marka waan ku bararayaa sidaas ma ahi oo xiisooley ma ihi ee ha igu qasbin waxa aan necebahay markii ay iga miriqday waxaan isweydiiyey sirta ka dambaysa inay mar walbaa iga tagto waxa kalifay aniga oo doonaya inaan ogaado halka ay aado muddo maalmo ayaa ka soo wareegatay maqnaashiyaheedii balse maalintii dambe waxaan dareemay sidii kor in la igala socdo oo kale oo la iweydiinayo aniga oo aanan arkayna qofka uu yahay waxaana dareemay argagax iyo cabsi badan in cabaara markii ay cabsidii ihaysa ayaan markii dambe seexday hase yeeshee hurdadii waa iga imaan weyday oo waxaa iigu yimid qarow aad u xun misna cabsi igeliyey aniga oo argagaxsan ayaan indhihii kala furay misna waaba amal oo dhinacayga fadhida gacmaheedana ku ciyaarsiinaysa timahayga iyadoo igu leh waxba ha cabsanin xabiibi markaas ayaan gacanteedii si xoogan aan u qabtay si aan isaga bi'iyo cabsida waxaan fiiriyey indhaheeda waxaan ka dareemay inay hayso murug aad u badan markaas ayaan argagaxay oo aan isku naxay aniga oo leh tolow maxaa dhacay amal ayaa markaasi waxay tiri fiiri xasanow waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo wax badan oo aan ka wada hadalno dhinaceedii ayaan fadhiistay anigoo eegaya indhaheeda murugta ay ka muuqato balse ay ku qarinaysa dhoolla caddaynta iska keenka ah si aan walbahaarka looga dareemin markaas ayay tiri xasan xabiibi alkaatuugu wax walba way ogaadeen waxaan ugu jawaabay anigoo weydiinaya wuxuu yahay alkaatuugan alkaatuug muxuu yahay alkaatuugan waxay igu jawaabtay alkaatuugu waa garabka awoodda fulinta ee adduunkeenna ma waxaad ula jeedaa in alkaatuugu ay yihiin jinniga xabiibi ma doonayo inaan dhex galo arrimo ku saabsan magacyadan iyo waxyaabaha la midka ah balse alkaatuugu waa guutada ilaalada adduunkeenna ayaga ayaana ka mas-uula fulinta qawaaniinta adduunkeenna siday alkaatuugu ku ogaadeen markaa xiriirkeenna adigase sidii ku ogaatay inay ogaadeen iyaga waxaan ku ogaaday alkaatuugu
waxay booqashay ku yimaadaan gurigeena waxayna hooyada u sheegeen xiriirka aan adiga kula leeyahay waxayna ka dalbadeen in ay u idinto inay baaritaan ay sameeyaan anigana hore ayaan kugu sheegay in arrinkeena la ogaan doono hadda waato ama hadheeraato waayo ma jirto wax waqti dheer laga qarin karaya alkaatuuga haddii aan kuu sheego sida ay ku ogaadeenna waxay tahay adiga ayay ku soo gaareen wax walba oo xiriirkeenna ku saabsanna adiga ayay kaa ogaadeen xasanow ma aniga siday ku dhacday ma jirto qof aan kala sheekaysta ama aan kala hadlay xiriirkeenna ha ahaada jin ama insi ama ka alkaatuugan aad adiga sheegayso qof aan arrinteenna kala hadla ma jirto alkaatuugu waxay leeyihiin hab iyaga u gaar ah oo ay dadka ula kula xiriiri karayaan waxaana ku filan inay kuu soo dhowaadaan kadibna waxay akhrisan karaan afkaartaada iyo wax aad daqiiqadaasi ku fikiraysid sidaas ayayna ku ogaan karaan xog walba oo adiga kugu saabsan laakiin amaal aniga qofna lama fariisan mana la hadlin arrintan la yaab weeyaan waan ka xumahay xasano uma malaynaynin inay sidaan degdegta a badan ay arrinkeena ku ogaan doonaan waxaana fiicneyd inaan adiga ku baro sidaad u kala sooci lahayd insaanka iyo alkaatuuga qaab noocay ayay isku ekeysiiyaan ama ay u soo muuqdaan alkaatuuga waxay ku soo muuqdaan muuqaalkooda dabiiciga ah ha ahaadaan rag ama dumar sidoo kale waxay awoodaan inay iska kaa soo dhigaan muuqaalka qofka aad markaasi ka fakarayso markii hadalkaasi ay tiri cabsi xoogan ayaan dareemay markaas ayaa waxaan ku yidhi maxay awoodaan marka alkaatuugu inay ugu sameeyaan haddii ay cabsi kaa tanbadiso markaas wax walba oo ay doonayaan ayay kugu samayn karaan markaas ayay ii dhoolla caddaysay si ay kalsooni ii dareensiiso iyada oo cabsida igaga saarto oo waxay hadalkeedii kadib iigu dartay laakiin ugu waa wax fudud inaad iyaga aad wajahdid oo aad isku taagtid waayo iyaga awooddooda waxay ka qaataan adiga tabar ahaan sheeko dheer oo dhex martay kadibna waxay ku soo gabagabowday qaybtii ugu xiisaha badnayd taasi oo ah in loo sheega waxa keliya ee laga doonayo hadda inuu sameeyo isaga ilaan isaga iskuulka uma uusan soo barin qaabka loo wajaho alkaatuuga ee markaas ayaa waxay u sheegtay qaabab kala duwan oo loo wajaho alkaatuugu marka hore waxay tiri waa inaad ogaataa waxaad iska dhaadhicinaysid adiga basharka ah taasoo la xiriirta qaabka uu adduunkeenna u samaysan yahay iyo awooddeenna xaddhaafka ah waana arrin qaldan waayo alkaatuugu marnaba ma haystaan awood maadi ah mana awoodaan inay ku cadaabaan ama ay ku dilaan ama inta meel ay kaa wadaan meel kale ay ku geeyaan marka fikirkaasi qaldanmaankaada ka sar ayaa lagula taliyey markii hadalkaasi ay tiri ayaa waxa uu soo dareemay tamar xooggan iyo firfircooni jirkiisiina waa uu soo laabtay dhammaan wax walba oo ay dhahday amaal wakhtigaasi ma aana wada fahmin balse waxaan kala baxay fikrad iska macquul ah taasi oo la xiriirta habka ay jinniga ama alkaatuugu dadka ay uga takhallusaan marba haddii uusan awoodin jinniga inuu igu sameeyo sida aan u fikirayay tusaale in uu igubo ama uu i dilo taas oo ahayd walwalkaygii ugu badnayd ee aan qabay sheeko dheer ayaana dhex martay markaasi amaal iyo sidoo kale saaxiibkeed waxaana uu markaasi u sheegay in amaal uu waxyaabo badan uu ka bartay oo jinniga la xiriira waxaana uu ku yidhi amal xabiibi wax badan oo igu filan ayaa jinniga iga bartay si aan u wajaho iyaga haatan kadibna cabsi ima gelin doonto markaas ayaa amal hadalkii qaadatay oo waxay ku tiri ma waxay kula tahay inay dhib la tahay cabsi gelintaada markaas ayaan waxaan ugu jawaabay aniga oo weliba kalsooni muujinaya haa ima cabsi gelin karaan intii ereygii igu dambeeyey aanan sii dhammaynin waxaan dareemay dhulka oo gariirayo waxaan dareemay in dhulka uu ila wareegayo sidoo kale shay walba oo hawada uu sabaynaya ayaan arkayay waxaana isweydiiyey haddii waxa dhacaya ay yihiin dhulgariir iyo waxyaabo la mid a kaasoo guriga nala gidiyey ama folkaana gurigeenna hoostiisa ka qarxay waxaana aan gudagalay inaan u cararo halkaa iyo albaabka si aan naftaydaan u badbaadiyo balse albaabkii dhammaa ayaan waayey waxaana igu soo degtay cabsi xooggan taasi oo jirkaygii qallajisay waxaana yaqiinsaday inay ii dhammaatay oo aan dhiman rabo balse maxaa dhacay halkaa inoo joogta qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan xaaskayga jin bay ka ahaatay cabdiraxmaan xasan anteena ayaan kaga mahadcelinayaa oo tarjumay qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo